weerarka ayaa la sheegay in loo adeegsaday websaydyo kuwaasi oo walxa ka abuuraya gudaha moobilada si ay ula degaan xogta telefoonada, sawirada iyo xogo kaleba. Falanqaynta Google ayaa waxa ay tilmaamaysaa websaydyadaasi la sheegay toddobaadkiiba ay booqdeen kumanaan jeer. Shirkadda Apple ayaa sheegtay inay doonayaan inay arrintaasi ka hadasho. Habka weerarka loo adeegsaday ayaa waxaa si faahfaahsan wax uga qoray Lambert oo ah khabiir u dhashay waddanka Britain oo ku xeel dheer ammaanka internetka, kaasi oo ka tirsan mashruuca Project Zero ee shirkadda Google u xil saartay in lagu ogaado meelaha ay ka jiraan dayacaadda amni. Ma jirin cid si gaar ah loo bartilmaameedsada, ayuu qoray Master B. Markii aad booqato bartaasi, wax lagu jabsada ayay suura gelisay bartaasi inay weerarto telefoonkaaga haddii ay ku guulaystaana walxa ayay ku abuurayaan si ay dhaqdhaqaaqaaga ula socda. Master B iyo kooxdiisa ayaa sheegay inay ogaadeen in kooxaha weerarka soo qaaday isticmaalayeen 12 cidadood oo kala duwan oo dhinaca ammaanka si ay aaladaha gudaha ugu galaan. Waxaanay u badnaayeen walxa ku jira barnaamijka Safari ee ah kan internetka lagu galo ee shirkadda Apple. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, wararka Star TV.